Dawladda waddanka Itoobiya ayaa waxay hakisay shaqada gobolka Tigreega ay ka qaban jireen laba hay'adood ka shaqeeya arrimaha gargaarka bini'aadamnimo. Hay'adda MSF waxaa laga joojiyay howlihii gargaarka ay ka fulan jirtay waqooyiga waddankaasi ee Tigreega iyo saddex gobol oo kale, halka hay'adda NRC ay sheegtay in tallaabadan ay saameyn xooggan ku yeelanayso howlihii samafalka ay ka qaban jirtay guud ahaanba waddanka Itoobiya. Dawladda federaalka Itoobiya ay sheegtay in kooxaha gargaarka ay faraha la galeen waxaan shaqadood ahayn, ayna shaqaalaysiiyeen shaqa ajaaniba waana haysan waraaqaha ogolaanshaha ay kaga howlgalayaan waddankaasi. Itoobiya waxay sidoo kale hay'adahan ku eedeysay inay baahiyeen warar marar habaabina. Hay'adda NRC ayaa caawinaad u fidisay ku dhawaad 600,000 oo qof oo ku sugan waddanka Itoobiya. Shaqa ka joojintan labada hay'adood ee dowladda federaalka Itoobiya waxay ku soo beegmaysaa xilli qalalaase uu ka taagan yahay waddanka Itoobiya, kaas oo u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamulka Tigreega. Xamsad Alxa, wararka telefishinka madaxa banaanaystaan. Xawlaadaha lacaguhu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xidhan oo degdegii xilgudashada xaslashada amaanada xaqiiqdii dahabshiil baa ku caaneed. Ku dirso dahabshiil, ku hel lacagtaada iyo dahab adigoon isawlayn aqalkaad ku noolayd albaabkiisa joogana. Ayar fariinta lacagtaada ka eego mobaylkaaga Somtel. Ban xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar hanaankii bulshada. Xeerkuna Islaamiyuhu maanta ku xasiliyee. Dhiga lacagtaada dahabshiil Bank International. Ka furo dahabshiil Bank International akoonnada kala current account, saving account iyo investment account. Ku xidho akoonkaaga dahabshiil Bank International adeega casriga ah ee dahab adigoo isticmaalaya mobaylkaaga Somtel. Waxaad adeega dahab lacag ugu diri kartaa akoonkaaga, lacagna lagaga soo diri karo, si toosana ugala socon kartid dhaqdhaqaaqa akoonkaaga dahabshiil Bank International. Ku isticmaal mobaylkaaga Somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sarreeya, kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4G. Ku isticmaal simikaadhkaaga Somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka, qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugula soo hadli karaan cod saafi ah iyo weliba qiimo aad u jaban. Ku xidhnow shirkadaha xulkoodii dahabshiil Group, wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba ballanteennu waa dahabshiil. Dahabshiil Group.